dhaqaaji dulmiye ka waaweyn baa la dhaqaaji waxaynu leenahay isma muquunin karno codka halkan yaala cod la muquunin kara maaha cod la muquunin karo maaha walaalayaal waxa fiican qofka bilaadakii inuu xasuusto halku shalay وكيم دين وحسوستا في عن إلهي بيني فاعتبروا يا ولي الأبصار هلكو غيركا كتبي هداد ولي رفنا يسوق أو وحي شري سومالي كلا دلي أطلع دحفر إذا ما أنت سومالي لا دحلا ذا عدالة نقول ما يستاس وعن كفر أحسناي درين كان هبين كتب بيسس سي ترمية سي ولي سنية سي حوغي سنية صدر سنادات وحو وقتيغا نكلمي aad baad u yareedantiinani 20 oday 15 oday iyo waxa dhaamin baa kulna hargeysa oo sii socday kulna boorama ku soo socday waanu iskhilaafnay waanu istiidnay hebel baan khiyaameynaya hebel baa halka ka baxay waxa saa doodoodu ahayd inay midhadhali weydo doodaas oo jirkii waxa keentay dad tira yari masiiru madad wax kama bedelan laakiin arrin qoys iyo arrin qof ayay wax ka bedeli karaan marka doonaysaan inaad heshaan shaqada aad u haraad qabtaan marka doonaysaan hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland inaad qaybtiina qaadataan marka doonaysaan iskoolarshiyada Soomaaliland inaad qaybtiina qaadataan marka doonaysaan qandaraasyada Soomaaliland inaad qaybtiina qaadataan marka doonaysaan safiirada inaad qaybtiina qaadataan marka doonaysaan inaad xildhibaanada inta aad u qaadataan waxa la doonayaa inaad dhammaantiin soo sarakacdaan oo qof walba ku taagan ما جرتو تاريخنا dad boqolkiiba boqol meel isku raacay ma jiraan nabi maxamed uu ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam kalimatul haqq uu siday diinta ilaahay uu siday qulu laa ilaaha illa allah tuflixuun markuu yiri waa lagu qaybsamo reer bani haashim reer abi daalib baa ku qaybsamay laakiin yaa guuleystay intii xaqa ku socotay baa guuleysatay intii wanaagga doonaysa baa guuleysatay intii cadaaladda doonaysa baa guuleysatay وهالكن ما ميد نجمده أو ظلم وفردية أو إنه ولا له ظلمه إنه يستووا وما الظلم دوني هالك فردية صوّح إنه حقول أنا مدوني إنه ده محاك كأني إنه عيب نقطه إنه عين نقطه إنه ضد كاللغة دقو وحي أمدي دوني سيطرين أمدي ربيتان أمدي اللي قدقو قرنتوس إن ملأ لو رجيستو سوماليا كتب بيسا حاجة سوماليا نجا كتب بيسا dalkaygi baanu joognaa dalkaygi baanu ka hadlaynaa dawladdaanu dhisnay baanu doonaynaa way dhisatay Soomaaliland way qabatay qaybteedii baanu doonaa cadaaladda doonayna waxaan doonayaa innaga dareenkeena iyo rabitaankeena halkan ku joognaa ma aha mid aynu kaga soo horjeedo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliland waa mid aynu doonayno inaynu waxaynu xaq u leenahay helno dadka kale xaqooda la dhacanay helaan baarlamaanka yaridiisu waxyaabaha in baday baan idin sheegaya maad maqashay miisaaniyada Soomaaliland duuduuba lagu asixiyaa sababta duuduubka loogu asixiyaa ma taqaan wax kale ma waa si aan dadkan xildhibaanada mooshinay ku soo jeedin karaan aan la haynin aanay uga dhexdoodin waxa weeyaan golaha dhexdiisa weey absolute majority golaha ayaa isku reer noqday Soomaaliba inuu isla qangaranaynaa habeenkii inta guri la fadhiisto ee lagu soo heshiiyay oo weynayta ku qor ما أدري عينما ماشى لراني تاكوكر قبل إني تاكوكر أيها الغرية دردرة الوسعي ضدك كلين توديا قرية ضدك كلين توديا قرية وعن دولنا حلبا ندي دلا بور قربتدر سيلع لغهيا يبورما مشاريع القرية هذا القرية وعن دولنا ورانا معنا قد القاضي بدل باتيتا صدق السنوات الصومال لا تيتو وحال أمتك اللي لقوا بالي لقوا ما دون يو كعبانك عاطفة يا ربيتانك حوكنا اللي كتيرة إنه عدكوا حد قدام ما دون إنه
إنه شرعي إنه كرنا خسرنا إلا أنت شرعي لقى قوسنا دولة لماذا دحنا كرنا خسرنا إلا أنت دولة لماذا لقى قوسنا نبت قليلا إنه يلالينا ولا كإنه يلالينا ولا شيء كإنه يلالينا ولا ليال وعبد سوق بكوينا هو واحد صمينا يرير معها أو إنسان معه ورير معه ومدنا dad wanaagsan baa ku jira oo muxsiniina ku jira oo cadaalad doonaya ku jira laakiin wada ninaan wadanin oo hashiisa dabada haysan waa laga qalanayaa de inta kabood falka samaysay ee ummadda riciyada iskaga dhigtay ee ummadda isku dulmiday ee qaar xaqooga haastay qaarna xaqooga cilka geysay reer maahine waa dawladnimada aynu dhisannay wey waxaan ku soo gabagabaynayaa dad baa jira gobollada ka soo jeeda oo doodeennan inala qaba oo inagu waafaqsan oo social media ka ololeeyaa jira oo la reer awdal codkooga la dhagaysto reer awdal xaqooga la siiyo laba jira kuwaasi waynu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay waad mahadsantihiin waxaad u hadlaysaan Soomaaliland la wada leeyahay waxaad u hadlaysaan dal la wada leeyahay waxaad u hadlaysaan inaynu Soomaaliland inagoo isku qanacsan aynu sii wada soconno sodomeeyo sano dambe boqolaal sano doonaysaan annaguna kaasaan doonaynaa ma doonayna Soomaaliland inay kala tagto ma doonayna inaynu noqonno riciyad iyo intii riciyada loo hayna noqonay waxaan doonaynaa inaynu garba siman iyo walaalo siman noqonaa doonaynaa waxaan halkan ka xusayaan uga mahadnaqayaa garyaqaan guuleed dafaac oo halkan inoogu yimiday oo ina garab istaagay waxa la garyaqaan aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan u mahadnaqayaa inan barwaaqo la yidhaahdo oo magaalada Burco joogta oo u ololeynaysa reer Boorama codkooga la dhageysto iyadana waxaanu leenahay tankii waa mahadsantahay